ujeedka halkan aynu u nimid ee ahaa in aan ka doono waxyaabaha ama caqabadaha ino hor yaala ee hoggaaminta iyo hortabinta inoole si ay nooga samatamixino ama aynu ugu diyaar garownaba ee cadawga ee dhibaatada ku haya dalka iyo la dagaalankooda xeeladaha iyo xirfadaha aynu leenahay si aynu u kabcin lahayn wax fiican oo ka soo bixi doonaan rajaynayna hadii aan laydmo waxa kale oo ogtihiin sidaan horeba idin ku sheegay inaynu qayb ka nahay oo qaybta ugu weyn aynu ka nahay la wareegista ammaanka dalka ayadana inaan qorshihii aynu ugu talagalay ee doodan maaragtay qaybta uu ka ahaa inaad ka doodaan qaybta ciidanka booliisku uu leeyahay local iyo federaal idinkoon maaragtay u kala soocin qolo walba markii la gaadho marxaladda ama heerka ku aadan waqtigaas la wareegistaas inaad ayadana ka doodaan oo waxaynu isla ognahay haddii allaydmo uu ka soo baxo sugidda ammaanka iyo la dagaalanka khawaarijta laba heer weeye heer koowaad iyo heerka labaad heerka koowaad waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka iskale iyo ciidamada kale ee saaxiibada heerka labaad oo ah xasalinta iyo dib u soo celinta maaragtay noloshii dadka ciidanka booliiska iskale ayadana in aad maaragtay doodiina aad ku salaysaan oo aad isla meel dhigtaan oo wax wanaagsan uu ka soo baxaan ayadana rajaynayaa guud ahaan shaqada inoo taallay waa shaqo ballaaran waa shaqo aan u baahannahay inaan habeen iyo maalin u dhafarno oon u soo jeedno waa shaqo aan isleeyahay ciidanka booliiska guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa haddii ay la xoojiyo oo saraakiisha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha jooga maaragtay saraakiisha federaalka ama ha joogaan dowlad goboleed ama ha joogaan caasimadda ha joogaan si isku mida haddii loo shaqeeyo oo xogta la isdhaafsado oo la isdhaafsado maaragtay aragtiyaha oo awoodda la mideeyo inaynu cid walba maaragtay ka hortegi karno oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka soomaaliyeed siyaasadaha jira ciidanka booliisku wuxuu u yahay ciidan booliis u yahay siyaasad ciddii isku haysa ciddii maaragtay aragtiya kala qabta annaga aragtideenna iyo siyaasadeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska midnimadiisa la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta shacabka soomaaliyeed aynu maaragtay ka soo dhex baxnay aynu madaxda u nahay iyaguna soo wakiish marka waxaan rajaynayaa guulo fiican inaad ka soo hoyin doontaan kulankan guulo fiican ay saraakiisha ciidanku ay ka soo hoyin doonaan goobaha ay joogaan u adeegidda bulshada soomaaliyeed iyo la dagaalanka khawaarijta iyo cid kastoo caqabad ku ah nolosha dadka waxaan mar labaad salaamayaa saraakiisha taliyaasha dowlad goboleedyada inooga yimid saraakiisha ah maaragtay taliyaasha ciidanka iyo saraakiishooda kale ee la socota ah CID argagixisada iyo baarista dembiyada iyo maynagsh saraakiisha kale idinka maqana fariimaha iyo aragtiyaha ka soo baxa maaragtay taliska ciidanka ama shirkeennaba ka soo baxa unbay ku midaysan yihiin oo qayb ka yihiin haddii allaydmo